golaha meenalayaasha caafimaadka qaranka oo ah golo madax bannaan oo ay shaqadoodu ugu weyn tahay diiwaangelinta iyo ruqsasiyinta meenalayaasha caafimaadka iyo nidaaminta habdhaqankooda xirfadeed ayaa kulankan wadatashiga ah oo ay la qaateen xarumaha waxbarashada iyo tababarada caafimaadka waxaa daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliya dr maxamed xasan maxamed bulaale kulanka oo diiradda lagu saaray xoojinta wadashaqaynta labada dhinac dardargelinta sidii xarumaha waxbarashada iyo tababarada caafimaadka ay u yeelan lahaayeen manhaj waxbarasho oo mideysan iyo in hadda wixii ka dambeeya ay iska diiwaangeliyaan xafiiska golaha meenalayaasha caafimaadka qaranka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xogeeyaha guud ee golaha doctor cabdirasaaq xasan maxamed iyo guddoomiyaha midowda jaamacadaha soomaaliyeed professor maxamed maxamuud biday ujeeddada ugu weyn waxay ahayd wadatashi baris sidaasoo kaleeto maanta oo ay bishu tahay 2009 laga bilaabo waxaan ka codsanay aan rabnaa golaha meenalayaasha caafimaadka maadaama aanu nahay in xarumaha waxbarashada caafimaadka ee ka howlgala magaalada muqdisho iyo agagaarkeeda inay soo diiwaangeliyaan. Diiwaangelintan waxay u tahay tallaabo ay waxay u tahay ay ku heli lahaayeen accreditation ama manaahijtooda in aan aqbalno, waayo ujeeddada aan rabno inaan ku tayano caafimaadka waxa ugu horeeya in manaahijta waxbarashada caafimaadka waddanka oo dhan la mideeyo. Dhowr goor baan isku dalnaa annaga gowrar ahaan inaan sameyno harmonized curriculum inaan isugu bidno, laakiin ma suurtagelin. Haddii maanta NHBC-ga horkacayaan aad baan usoo dhaweynayna, laakiin waxaa muhiima marka la sameynayo in la helo dad experti la helo oo jaamacadaha lasugu keeno, workshop laga qabto si loo develop gareeyo harmonized curriculum loo sameeyo, aaday muhiim u tahay, waan soo dhaweynaynaa. Guddoomiyaha golaha meenalayaasha caafimaadka qaranka professor maxamed yuusuf ayaa xusay in xarumaha waxbarashada looga baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan si loo ogaado tayadooda waxbarasho loogana hortago dadka aqoonsiga been abuurka ku shaqeeya. Waxaan qabannay haddaan nahay guddiga meenalayaasha caafimaadka qaranka shir aan u qabannay jaamacadaha, ujeeddadeenana ay tahay in aan tayada caafimaadka la bixinayo iyo levelkeeda inay tahay level oo caalami ah, international level, oo aan ka baxno jaamacado jucbur ah oo isku magacisiisan sharciga iyo curriculumka internationalka ah aan raacsanayn. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa sheegay inay bahda caafimaadka kala shaqeyn doonaan sidii loo heli lahaa manhaj waxbarasho oo ay ku midaysan yihiin bahda caafimaadka. Ayaan dhawaadna wasiirka caafimaadka waa ka wada fadhinay barnaamijkan ahaa in maaragtay la mideeyo internshipka jaamacadaha oo hal internship la wada qaato wasaaradda caafimaadka bixiso. Tanna taasay lamid tahay marka anaga ka wasaarad ahaan anigoo maaragtay ku hadlaa magaca wasaaradda waxaan barnaamijkan soo dhaweynaynaa, waxaana diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano ama wadajir u wada shaqeyno wasaaradda caafimaadka. ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliya dr maxamed xasan maxamed bulaale ayaa tilmaamay in la joogo waqtigii ay isdiiwaangelin lahaayeen dhakhaatiirta soomaaliyeed, kuwa ajanabiga ah, iyo xarumaha waxbarashada si looga hortago inuusan dalka kasii shaqeyn qof aan soo marin habraacyada saxda ah. Wasaaradda caafimaadka oo u taagan in ay aragto dhakhaatiirta internshipska, nurseska, physicianska, paramedicska, iyo guud ahaan qof walbo caafimaadka ka shaqeynayo in uu helo registration saxa kadibna license loo sameeyo. Waxaan u malaynayaa we have no excuse in maanta Soomaaliya uu ka shaqeeyo dhakhtar aanan register ahayn, dhakhtar aanan license haysan, institution aanan lahayn systemka ama mataqaanaa annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada curriculumkaasna aan la midaynin. Waxa weeyaan in number one aan eliminate gareyno dhakhtar ajaanib ah dalka inuu kasoo shaqeynin isagoona soo marin meenalayaasha caafimaadka, isagoona soo marin institutionska kale dowladda ee ku shuqulla shaqada iyo shaqaalaha iyo immigrationkaba. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.